umusho waxa u dana ayaa ilmahaana u dan ah naasnuujinta ayaa sidaasi ka dhigan waxay u fiican tahay hooyada oo faa'iidooyin badan ka hesha sida ay cilmi baarisyadu sheegeen naasnuujintu waxa ay hoos u dhigtaa halista ay hooyadu ku jirto kansarka naasaha waxaan sidaha macaanka iyo dhiigkarka waxay kordhisaa kalgacalka waalidka iyo ilmaha u dhaxeeya ilmaha ayaa sidoo kale ay waxtar u leedahay waxa uu ka helaa nafaqada ugu badan ee ku habboon korniinkiisa waxa uu ka helaa difaac ka ilaaliya xanuunada macaanka asmada amaba neefta ayaa ka mid ah xanuunada caanaha hooyadu ay ilmaha ka difaacaan hooyo badbaadi naftaada iyo ta ilmahaagaba oo naaska si ilmahaaga si ugu koro si caafimaad qabta farriintan waxaa idii soo gudbiyey ururka bisha cas laantiisa burco iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan waxaana maalgeliyey mashruuca eco b b oo ay ku midaysan yihiin midowda yurub i f r c laanqayraha cas ee norway finland iyo denmark